taliska ciidanka maamulka Puntland gaar ahaan kuwa booliska ayaa dhawaan ballan qaaday in ay saldhig weyn ay ka dhagax dhigayaan gudaha magaalada oo u kala qaybsan labada maamul ee Puntland iyo Galmudug. Ayaa halkaasi waxaa lagu dhagax dhigay saldhiggii ugu weynaa ee magaalada kaasi oo wax badan ka qaban doono baahiyaha saldhigga ee halkaasi ka jira. Dhagax dhigan ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Mudug ee Puntland, kan kaalkacyo iyo saraakiil ciidanka ka socda kuwa maamulka Puntland. Taliyaha aagga lixdanaad ee ciidanka daraawiisha Puntland ee gobollada Mudug oo ka mid ahaa saraakiisha ciidanka ee ka qayb galay dhagax dhigga ayaa sheegay in kol hore ay ballanqaadeen dhismaha saldhigga oo ah midkii ugu weynaa magaalada kaalkacyo, ayuu sheegay in uu wax badan qaban doono howlgallada ciidanka maamulada Puntland iyo Galmudug ay ka wadaan magaalada. Maanta waxaa halkan yaalla arrin aad u farxad badan, sida taliyaha qaybta booliiska uu sheegayna waxaa socda isbeddel. Haddii ciidamadu ay sameeyeen reaction ay ka falcelinayaan inay sameeyaan sugidda amniga magaaladan ama gobolka Mudug, waxaa mooda haddana tallaabo kasta oo la qaado waxaa soo raacda qurux. Waxaa hadda la marayaa saldhigyo ilaa inta aan hubo oo shaqadan ay gobolkan ka socoto ilaa 3 saldhig. Saldhiggan haddeer baa ugu weyn uguna muhiimsan. Magaaladan Galkacyo sidaa la socotaanba saldhigyadeedu waa yaraayeen. Xaafadda Israac oo dhan saldhigba ma lahayn. Israac intee la egtaa xaafad aad u weyn weeye. Hadda saldhiggeedii waa la furay. Saldhiggii bartamaha magaalada ku yaalay oo kan ugu weyn laga rabo magaalada inuu noqdo waa kan maanta la dhex dhigay. Waa wax lagu farxo. Waa bogaadinaynaa. Haddaasna Ilaahay ka shukro waxa iskale dowladda Puntland. Dadka gobolka u dhasheena waxaa laga rabaa inay mar walba laamaha amniga ay garab taagnaadaan. Saldhig kale jira isagana oo laga furi doono. Dhismihiisuna socdo oo ka socda warshadda kabidda oo iyadana boynti muhiim ah oo saa ula socotaanba wuxuu ahaa hoyigii ama taliskii Cabtooyda. Halkaas waxaa laga dhigay saldhig. Way socdaan ruuxdii ciidamadu ay lahaayeen iyo dhismayaashoodii. Saalax Cabdisalaam Maxamed, Saalax Alab, Warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.